صدح يتوصل مكة لا إله إلا الله ونبي محمد ويري توحيد فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم فاعلم برا النبي قال له هذوك برو قف كسا مسلم waxa uu leeyahay cilmiga baro cilmiguna uu kala horeeyaa waxa ugu horeysan cilmiga waa cilmiga iimaan waa meesha imaam bukhari rahmatullahi alayhi kitaabka bukhariga markuu sanifayay waxa uu ka bilaabay kitaab al-iimaan buu ka bilaabay fa'lam annahu la ilaha illa allah waxa barata ila xaq lagu caabuda koonkan majro hadduu jirana waa allah rabbul alamin kaligi hadad ilaahay aad garato weynigiisa amarkiisa inaad qaadataa marka ku dhib yaraan amarka ilaahay inaad fulisaa ku dhib yaraan tadarteed diintan seeskaygu iimaan yaqiin cilmiga ummadda laga dhiso aqliga laga dhiso qalbiga laga dhiso dadna marka ummaddu si dhib yar ay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas lidaalika bay culimadu leeyihiin war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badanahay wax walba qaar baa koona dalka hal la dhiso war dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso ya midkee muhiim ay la tahay sheekh mustafa ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo maalin dhaweeto mawduucaas uu ka hadlayay dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam asxaabu rasuulillah geelay dhaqanayeen xoolahay dhaqanayeen beer bay falanayeen aqala cariishay galayeen uu karayay nabigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo u soo saaro oo dhulka u dhiso uu karayay laakiin halka kama bilaabin nabigu waxa uu nabigu ka bilaabay dadka in la dhiso dadkana maxaa lagu dhisaa diin baa dadka lagu dhisaa iimaanka lagu dhisaa dacwada lagu dhisaa cilmiga lagu dhisaa akhlaaqda wanaagsan oo ummadda loogu yeedhaa madiinatul munawwara markuu nabigu soo gaadhay abdullah ibn salaam baa ka sheekeeyay oo yiri markaan arkay wajigiisa waxaan idhi wallahi wajigan wajin nin baa sheegay wajigiisa male markaa uu nabigu hadal ku horeysay yiri muxuu ahaa yaa ayuhan naas أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس النيام تدخلوا الجنة بالسلام بقى مدينة وحو النبي أولي مدي مجتمع الرين مدينة أسكب جعلان أيام النمد وذنا وكل سايم أفشوا السلام معناه وأبحي صلاة فافية اسكت دعية هذه صلاة اللفافية صلاة والدعو صلاة محبة كنتها وزعل هذا المسلمين تعطي صلاة ورسل دحوريغان سلوا الأرحام بالنبي يقول رحم كينا حريرية أطعموا الطعام كجاجونين عنتيسية هبين كيدتكم مركز جيفانا كعوتو كذا جنة الربي نبضتكم جلسانا برسولكم أحاديث تاسي وأساس في دين الإسلام كدولة إسلامية دولة دين النبي محمد مدينة وكدسي والله دقالنا كمدسين أود عيدنا كمدسين وعو نبي كمدسين أحاديث تاسو كمدسين إماطة الأذى عن الطريق صدقة حديث كاسو النبي صحابة وشاقي قشين مقالة مدينة يلا ولا قواي ورقتها ولا وايي بعلة ولا وايي قرب ميلتها ولا وايي قضح ميلتها ولا وايي ويقف كستوى مسلمة حديث كان النبي كعمل فليا مسكين قعدت دتك وصلت المدينة ولا قواي معك بابي مقالة المدينة فقراء أطعموا الطعام بالغ مياه إنك أنا ما أنت قناع ستدين لعكتنا بانك يدكتين فقراء ديننا ما أنت قاجة أولي من أيام مدينة سدا معين حديث تاسع كل ميين مركز كغنيقة ريردنا وفقراء ومصاريف تود بحنجري نفهمت marka dadka inaan dhisno ayaa ka awleysan dadku haday noo dhismaan dalku iska dhismo dadku haday noo hagaagaan nolosha adduunyada janno ku sugay noo noqon dadka marka waxa ku dhisaynaa dacwada ku dhisaynaa taaliinta ku dhisaynaa akhlaaqda wanaagsan ku dhisaynaa diinta dadaalkeega ummadda ku dhisaynaa insha Allah dhahadade